kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiinba ikhtiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan ku soo dhawaada dood gaaban oo ku saabsan xaaladda dalkaasi aan idhaahday ama maamulka Soomaaliland sida aad la socoteen ambaba intiinii hore aan barnaamijka hore idinku sheegnay waxaa jira kulan saddex goosooda uu qabanqaabinayo madaxweynaha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa madaxweynaha dalkaasi Jabuuti waxaana ka qayb galaya oo lagu kulansiinayaa Muuse Biixi Cabdi iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaba halkaasi waxaa ka booday labada xisbi qaran ee xisbiga Ucid iyo weliba xisbiga Wadani gaar ahaan xisbiga Ucid madaxweynihiisa aan idhaahdeen ninka musharax uu ah waa Faisal Cali Waraabe ayaa ku dhaartay in uu noqon doono ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo Muqdisho ka degi doona haddii aan wax lagala socodsiinin shirka ka dhacaya Jabuuti waxaa dhanka kale madaxweyne Muuse Biixi uu tilmaamay in asxaabta qaranka aysan shuqul ku lahayn arrimaha masiirga ee lagala hadlayo maxaan ku dhahay dalka Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaba dood nooca ku saabsan iyo weliba xogo ayaan daawadayaal idiin haynaa barnaamijka waxa igala qayb gali doona injineer Bidaan oo inta badan indhaha ku hayay xaaladda maamulka Soomaaliland iyo weliba magaalada Lascaanood iyo saameynta uu ku yeelan doono ururkii dhowaan la soo waday irr Soomaali iyo weliba xogaha ku gadaaman iyo weliba dhanka kale oo ah Shide waa professor Shide oo inta badan laftiisu taageera wadajirka Soomaaliland in badanna ka hadla xaaladda maamulka Soomaaliland iyo goono isu taageeda soo dhawaada marka hore waa dhownahay saaxiib waxaan ku bilaabayaa ninka lagu magacaabo Bidaan oo indhaha ku hayay shirarka in dhowaalba soo socday maxaan ku dhahay ka qabsoomayay magaalada Hargeysa oo odayaasha loo dirayay ee khadka telefoonka lagu wada hadlayay bal horta shirkan intuusan aadan noo gudagelin shirkan yaa soo qabanqaabiyay shirkan waxaa soo qabanqaabiyay dowladda Jabuuti oo ugu weyn yahay madaxweynaha dowladdaasi Ismaaciil Cumar Geele isaga oo doonayo in maaha dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba maamulka Soomaaliland in lagu wada hadalsiiyo inkastoo ay ka habboonaan lahayd in labada maamul ee SSC iyo mataqana Soomaaliland in lagu heshiisiiyo finaan lahayd waayo meesha wax ka taagaya matana taas weeye waayo labada maamul ee SSC waxa weeye waa ninka Faisal ninka la yiraahdo Muuse Biixi iyo Gara Jaamac iyo baashi ka aloosan tahay laakiin in Xasan Sheekh Maxamuud matan lagu yeero oo loo talaabo ma ahayn laakiin Xasan Sheekh qorshaha lagu talaabay qorshe matan weyn buu ahaa qorshe muddo la soo wadeena weeye Soomaaliland waxaa markor isku hayay SSC markii la arkay SSC meesha ay ka baxday oo nimankii Outer State iyaga meesha ka baxeen boora maad wax ka dhacay matan waan ogeyn xaaladdu waa adkeed ba ka taagnayd iyo gobollada Outer saas daraadda markii Muuse Biixi xaaladda ku cadaatay wuxuu wacay matan Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi waa arta xaaladda meesha marayso soddon sano oo iska khiyaali ah waa soo wadnay hadda ku daalnay marka in kulan aan yeelano mise markaa hadday aad najahaysaan siyaasad ahaan yaan u baahanay marka siyaasad ahaan laba qeybba waa loo jihayn in mataqanay nimanka hadda duulaanka ku ah hadda gooj cadde joogo dhulkooda qabsan rabo in mataqanay siyaasad lagu kala baro oo siyaasad la dhigo bambal dhex dhigo iyaga mataan ay kala boodaan oo halkaas mataan ujaaris uu ka helo waa mid in mataqanay waxa Soomaaliland la sheegayba intii la kala diraba Soomaali weyntoodii ay kusoo noqdaan muusan xil la siiyo Faisal Cali Waraabe marka wuxuu ka arkay muraayada ninkan xil la siiyey oo ma loo dhiibay wax gaar aaday dadka shacabka weligood Soomaali weyn ma jecel yihiin way rabaan laakiin markuu jaaliska u arkay meesha ka jiro wuxuu yidhi hadduu naga qayb gelin waayo anaan wax gaar aadayna waa garta Muqdisho ka xaadiraynaa Muuse tagnaada dee marka horti wuxuu xirnaa laakiin waddu umar ula'aan hadda laakiin wuxuu helay marka in jaaris meesha uu soo baxay oo ah maadaama Xasan Sheekh Maxamuud ninka xaq kulmayaan ninkan xil la soo siin doono in isagana ku kasii baxdo waxaa jirta Bidaan oo waan ku soo noqon doonaa in madaxweynaha maamulka Soomaaliland iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ninka Xasan Sheekh Maxamuud ugu magacaabo waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed maanta lama dhihi karo wuxuu la safan karaa maxaan ku dhahay maamulka Soomaaliland ee wuxuu doonaya arrin midnimo aan buu doonayaa bala dhihi karaa laakiin Ismaaciil Cumar Geele isagu meesha muxuu ka dhurdaynayaa Ismaaciil horto janis horto uguma jirto maxaa wax faa'iido ah Soomaali weyn horto midowdo asag dhibaato ugu sugan tahay waadi Soomaali weyn ay midowdo waxaad eegtay Jabuuti baris qabtaan waa lagu duuli wuu ogyahay taa horta ma doonayo suurtagal maaha Ismaaciil Cumar Geele ma doonayo Soomaaliland ay dowlad noqoto inaan ma doonayo
اسماعيل ماجي واحد دن وجرتا سومالي كلا فيرارسن سومالي آن دجنين ياسر دن وجرتا وعميد كريه ما خوقد عفيرنا يو أوله سومالي إنه كبر بريو ودونه يو حاجة كلا أنتو أبوه ده سومالي إذا كان إنه واحد خسرين يقدر ما تغنى يورها بعض وبرجيت ما تغنى جويس كده حنا قياب عراض قياب ما تغنى بقليه سكون حجرت لقشره يورها بعض لكن إلهي بكون واحد أمريجي هكر هكر دمده إلهي ما تغنى وجه اسماعيل ماجي هل يمكنك ان تكون مسؤوليه مسؤوليه كدي مكة أنت صجرا لسكوتري حكم إذا نكها الشيخ شريف أنت روس وحيد جيبوتي واي حال مرحلة اللي هو عد كلا أو جيبوتي روس ودورت حلوة مركز تأسيس أميسينيا وحلي إرسام على وهذا روس عدو تأسيس أميسينيا أو أه إرسام على لما وحلو دمية وحلو ما إسق دولت كستو صاد السنة وين فشل أنت واقف تي شريف وإله كنت رقبتي بدكي مثلاً ده حلقة شرطين بعد مثلاً كان في لحظة أنت كله وين فشل من وايو وحلو وصل لسه مثلاً خلطة عبا وقت ما حسيت هوا دي بخصوص نقطة دونا دا ودي البرنامج كني وانكو قصون دونا دن كان ملك تيدو وحافر ليو استوديو هاي قلص وكان صاحب كاي دكتور شيدا شيدو ما ملك سومالي لان او صدن سنة لسودي سايي الرينتر او كشان قرن يبدان اكلا تقا يبربورين تايام او دل استيدو بودي او دل استيدو حكي جرا شاقا قير او ضياش ايا ما ملك اي حلين ايان دن كالا مركي لو في ريو حوقق اي سي سي انكستو يدقال كل جران لكن هادانا ان المدحوينة كان نقضان ما ملك سومالي لان بالوغو باقا يو وضح الله خاصة أي سعودة أنت بدن لا تلمامية أخي أنت وبدان بوره وقرع أي ما يكون موقت هذا الأديات بدن ما تصنتها يعني سواء سيدا شكت أفضل شقاقك مجرتو يعني سيدا كانت أخي أنت وبدان كقيد سنين سومالن والله كود أما ولا سومالن ويكال داعي أما واحد إير سومال يا الأبا بلا يا وجودهم سومال ولو كلا تجيا أخي أنت صرت وحق مجرم سومالن سيدا وكسنة ودولة صدون جرستي een odobada duna ay aad siin siyaasadeeduna ay aad u fogtahay Soomaalida xorta ama waxna dal yabyabay ee muujin ku yaala Soomaaliland ba ka siyaasad fog Soomaaliland ba ka diblomaasiyad fog Soomaaliland ba xiriirka caalamiga haysata een Soomaaliland doorashooyin badan ba ka dhacay xisbiyadu way isqabtaan markasta ay isqabtaan hoos wax loo dhaqaa Soomaaliland waxa ma baa gacma gal jiray hoosin loo dhaqo ay ku wanaagsan yihiin laakiin hadii muusabbiix Soomaa muddiin oo yaa muusabbiix waxaan waa siyaasad een markii Djibouti laga wada hadlayay waxa laga wada hadlay waa masiirka sidii labada dal waa Soomaaliland iyo Soomaaliya sidii ay gibaam Soomaaliland xurriyadda loo siin lahaa ama Soomaaliland xuquuqda kaga maqnaayd koonfurta ay si dhab ah loo wajihi lahaa si dhab ah loo heli lahaa ayaa laga wada hadlayaa Umar Geela asiga u guntaday inuu sukaano labada madaxweyne ayna ka wada hadlaan waxa iskaga dhex jira ma fahantay Muusebixi waxa uu rabaa in xuquuqda Soomaaliland ka maqan ay koonfurta laga helo hadii kalena وفرت أيو قلاتهم إن سومنلن أقوم سعالي مرسيو بنت كلام خصو لابتهم حنا كان كروي جبران سعد جاه فايزل على ورابين مقدسو سعده فايزل على ورابة مقدسو ما سعده وأنا سياسي وأنا خبير فايزل على ورابة مركو وربعين تلاه الله يوم ننقب هذا ما هدوم ما تقول مقدسو ما سعده كما تقول إنه مقدسو سعده وحب فيرنا يا سياسة حمد كوفرته جوابها هيك بعيان بيقسم مالنا ولاته oo hargeysa ka soo jeeda oo barbara ka soo jeeda oo laascaano ka soo jeeda ayaa ku sugan muqdisho laba tiri karo xisbiga waxa ay leeyihiin wasiir aad tirban bay leeyihiin marka ruux u dhashay waqooyiga Soomaaliya inuu koonfurteed oo muqdisho yimaado ceeb kuma faysal waa muwaadin Soomaaliyeed way ma kara muqdisho meesha dowladda ka laakiin waxa la leeyahay mowqifka Soomaaliya la siyaasada waa muqaddas balla waa muqaddas taas cidna rasmi ah istaato sideed u aragtaa xaaladda maamulka aniraahda xogaga SSC بريهان إن دوالبا مامل كسومالي لان أو تاقرتو وحي وضان إن لغوقان إيو حوغاق إسيسي إن أي مدحوين النقران أو أردت وحي كسوف شي حزبيقن هاتن تلادة هايا ومدحوينها كيا هاي أن إلا هذا مدحوين مصبيحي أردت سي مسلا دا هاي واتكو قولي سنكتان إن إسيسي أنا أردت هاي قولنا بن هاي قد إن إسيسي هاي قد إن هاي إن لاس عانوت وقول وقوي سوماليا سوماليا مكتر سنتا هاي هدينا حوينا نقونيس حق بأولاده هدينا نقونينا وموادر لسومال لانا هي
مركز السي أيق أي سيد وقوي الصومالي دتك دكان الصومالي ده وحولك بس أنا أيق كوحنته وصبي حبينا كوحنن سياسي كلام كوحنا أنا ماشي الجوع مركز السي ووقوي وقوي الصومالي وقوي الصومالي كفرت حقوق كلها يكلين وإحنا خلاف الصومالي كده حينا أيضا حلو سمع الله أيضا حلو سنس أدي أي أمر قلب كان SSC يكون ترسانية هي وتر صاحبك يبقى معسية لكن SSC وحاول ومقولات قول تهجموي هي واحد كجالي لكن ولي ما نقولنا هذي حد ينقولي يعني هي هري ونقضي هي وهو هاي هي إنك سوى إنسان غرمة وقت يعني ويديبه وحياه خاتمة وحنا مطها أنا خاتمة تد أضيع بس ما يستك كده وحاسية شخصيات بس يجيس كأسرع ما يا خاتم الله افتقد الصوتي والله صحيح ما هين سي مدحون السيلان يو محمد ما يا البروسيس دير اي كبيره سوما اكو سو ذا بروسيس دير بيتا هين لكن ماكي الصومالي اللي هادو حل واي اقبلين لكن بودان الصومالي لو كان سياسات اي كدحيسي يعني ماكا لو كلا قيبي لكن ما انت ما تعرف ميديسين الصومالي لان قميسي لكو قفصتي ماشي ديال اس سي قميسي عاد بكو قفصتي اي غوبله ايدا كميد ما با احبا لكن حب بكو قبصتي نمك انجليز بلا صوت قالين ويسك سارين سوماري لان اما نمك هدي ايدوره يحو هاين جواسيس بو هاين ايدور نمك هاي انجليز اي ويلا دغالين خلي ايده نمك خوريي وي وان نمك مسلمين كا دغاي ما تانا يو جون يي ما تانا كريديت لوو ييريو ما تانا دغاخ لا غلبي هاين ساسو اي تاهي حدا نمك مدحين ان سين انا كاني نمك مدحين امور باخنا با ايغا مدحين لكن بدار وسلام دحي هرتا دغا دغلن دوتو نمك مدحين أخطأ ما بعده إذا قام يشوف مدحينك إيه حد يوقف حب حلو وحين يانا إلهي قال ربنا ما تغنى حب عبود إلهي منهم بقى صدر هذا مكوار دور قريب قولي ما تغنى خيار بدل دي أما عبود إلهي أما عبود هذا بدل كذا بيت سمال لما كان مدي كرتوا حب يقرأ صنع سمال مدي كرتوا لكن حي أو ده سمال كرتوا ولا على يلا وحاسو درسنا وحاسو درسنا ويدي كرتا وخري وأطري ويكدي ده قيمة كأقربين هذا نصيد آخر ويدي كرتا لكن مرن حب وحلي رادو وحكم مقولين كرت سمال لام تلسيجينة كلاطك تي مانت موجود تبع واحد جبت بدان أو هرت السمال اللي مركل اللي رادو ورول كي إنجليز وجو مشين شري بيلا فرضان بعد ما يشوف كشري بيش الدح بيش إنجليز بعد رحت وجو مشين بيجي سو أنت عم كوجو درو بيش الدح أنا وحكم كم تاي بيلا هالسمال اللي عندك كم تاي مركز سول ما بده كرو SSC دت قارعة oo dana deegaar kooda wata ayaa dabada ka riixay dadkani waa dad isfahama waa dad magaranaysa isku dhaqan waa dad magaranaysa weel ku soo wada cunay Soomaaliduna way dagaashaa wuxuu wariyay ninka la yiraahdo Cali Khalif Galayd markuu ka hadlay Puntland iyo Soomaaliland oo uu lahaa warriyad ku biireysa wuxuu wariyay xeeb Puntland Bariis aad idin ma suugeyn karaan laakiin reer Soomaaliland Bariis aad wataa go idin suugeyn karaan marka taa wuxuu ka waday in magaranaysa dadkan ay yihiin dad isfahamaya wax la la curi karo marka soo uma muuqato arintan hadda aad leedahay ee way kala tagtay Soomaaliland maamulka 30 sano la soo dhisay soo uma soo ma haboona in madaxweyne ka noqdo hadda madaxweyne loogu yeelahay oo daah riyalaba hadda korba madaxweyne ka noqdo galbeedka ka soo jeeday marka waa Soomaali ka wadan yar oo dimuqraadi oo horumarka ka shaqeynayo oo darsoonaaga magaranaysa ilaalinayo waxa soo xaq Ilaahay kaaga qariibada horta faanka la yiraahdo ma isii ay khalif galay ilaa waxaristay horta siyaasadu waa arkay xilli siyaasadana uu ahaa haye marka ayadana budan bay ishayeen haye isayshada budan ay ishayeen ma taana dhanka asaga uu u soo waxay oo wax iska caadiye Cabdiraxmaan ninkii ahaa maaha waxa tiri waxa madaxweyne ka soo noqday nimanka hadda samaroon ma taana hadda ninkii ii sheegay uu kamid yahay soo ku noqdo magaranaysa ninkaasi wuxuu madaxweyne ku xigeen u ahaa Cabdiraxmaan Tuur Cabdiraxmaan Tuur markii uu geeriyooda saayay loogu dhiibay meesha laakiin ma dhici karto mana soo marin Soomaaliland madaxweyne intay doorteen cid kale ah oo meesha imaaday ma dhicin mana dhacaysana boora bashaar waxa arkaysay gabar samaroon ah oo wiil habarta ala gaari jirsinay ba ayay eedo eeladay ee aan laga hadli karin arkaysay wax aan wada qaybsanayna marka madulligaas aad doonaysaa marka maya Soomaaliland waa Soomaaliland ay dowlad ay tahay wiilka gabar jirsinay ma kala mariyo waxa askari ma tahay ah ee cornel ee waxa toogtay double wardiye kaas oo wardiyay qalay hadli kar loo soo xin ka leeri waxa ma kan xaqba beesha dhaxe fiiri wasiirka arrimaha gudaha haysta madaxweyne haysta ku xigeen be haysta wax wasiirada ee kulli ee haysta kuwa kala hanbada loo sameey shaqaalaha Soomaaliland waa 15 kun wey kun waxa iskale ma tahay dadka darfaha dego 14 kun waxa iskale
ليش ده وحاج حق بامرك ما واحد دراسه افر قبل بي متى بيلاح لي دغان اي سدح قبل بي دغان دو قبل ماشي مثلا يكوتا بدان هل بار ربنا ماشي ان كان كشغنو هورت واحد دراسه او صح او لسميو ارنت هذا ان كو وافقي كرورت ما جرتو دراسه ميد العالم العسيه ميد لبا هل با عالم العسيه شغال لو بنديا ميد لبا هل با كو شغيا وي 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 قادن جيرين هدا انتين خلاف كو دينو دغال كو سدعين دي كله كو شغيا واحد درفاه دي كله كم با لا سيا ماشي شي تو متى لا شغاليسي سؤال بار ربنا كان وديو ما beelaha tusaalahan raxweynta iyo maxan ku dha konfur galbeed iyo jublan iyo markay magaalada muqdisho joogan intii la dilo waliba qashinka lagu tuuro yaa laba cali isweydiinina ayuu ma waxay ka duwantay Soomaalida dhibka iyo rafaadka wada qabo umbay la qabaane soo lama dhigi karo wax Soomaaliland hada gaar lagu eedeeyay mid jiro mid kale hanka waa loo baahan yahay hanka qofku tusaalahan hada beelaha wada dega Soomaaliland sumaha boono qolo walba hankeed in madaxweynu u tartanto halba ku sheegay suurtagal ma tahay wiil abgaale magaalada baydhabo dhaxay wiil raxbay inta ku dilo iska dhaqaqmo suurtagal ma tahay hada ka horbay badacdi soo ma ma dhicin taariikh lagu ma hayo kay ma dhici karta wiil ogaadeen inta soo baxo oo magaalada muqdisho ku dilo ka dhaqaqmo la yaba suurtagal ma saad raadid markii niman kam idoor inta soo baxaan iyo boor ka dhaxay ku leenaa sabaron inta baxeen ila asaan ku leenay ma taqaanay dulbaantay waxay u leenayeen way gumaysanayaan yaa gumaysanay ma fahmiisa taas ma ka doorteen lama dhigi karo waa gumaysi hadda ma ka muuqan inaad ma ka raaxo in lagu dilay baad ileedahay muqdisho lagu dilay saaso doonta ee waad bahasadahay ee waxaan siinayaa doktor shidaa siinayaa aan arintan bidhaan ka dhawaajinay ee gumaysiga Soomaaliland kama jirno meel asoo ku arki garan maayo waxaan ma asiga lagu gumaysanayo ma leeyahay laakiin meesha lagu gumaysanayo soo cadaya asiga lagu dhibaatay Soomaaliland waxa ka jirta dawladda dimuqraadiya dawlad ay Soomaaliya dhigato ay dhowrato Soomaaliya joogto inay ugu qanacsan tahay haddana si jir joonta sida rajaynayna muddo dheer si jir doonta Soomaaliland madaxweynayaashu markay doorasho galay in gobolka uu shacabka u codayaan masabaxa masabaxu markii uu horeeyay noqday Silaya Koray madaxweynaha Koray madaxweynaha badnaayeen saasi dimuqraadiyada dadkan u sheegay la gumaysan ayaga madaxa soo doorta asxaamada laga dooranayay helaas aanu hadda khilaaf yar soo kal dhex galay oo odayaashana meel kale laga soo buufiyay kuma dhibaatada keenay midan waa la xallinayaa laga bal ninkan meesha lagu soo gumaystay iyo meesha wis wa karanayna noo nashaaciin aad iyo aad baad u baahan tahay in daawada yaal doodeen inta ayaa ku soo gaba gabeeyneena inta aan dib dambe ugu kulmo doono mid kan mid la mid ah waxaan ka gatay inaan sida iyo nabadgelyo